qabsoomay koow kalfadhiga golaha deegaanka degmada Xarfo oo lagu qabsoomay si habsami ah oo aan ku ansixinay miisaaniyadda 2019 ilaa 2020 aan ku ansixinay qorshaha lix biloodka ee soo socda. Labo, dhisidda shaqaalaha dowladda hoose dhammaystiran si loo helo shaqo tayo leh loona gaarsiiyo adeega bulshada. Saddex, maamul dadajin. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in aad timaadaan deegaanadii idinka laydinka doortay oo aad shacabka u mataleyseen, in aad dadka baahiyihii soo qodhaan oo aad wax u qabataan oo dowladda baahiyaha aad horgeysaan waa wixii laydin doortay, waajib bay idinku tahay. Xagga beeraha markii la aado, waxaa ku dhashay dhisiis badan ama cayayaan baa ku dhashay oo waxay u baahan yihiin in la buufiyo oo haddii Ilaahay kureen wax lagala qabto. Xagga barakacyaasha, haddii Ilaahay kuuray barakacyaal badan baa degmada jooga oo aad u tiro badan, oo haddii Ilaahay kuuray hooy iyo masqulo iyo midna aan lahayn baa jira. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa baahida degmadu tirsanayso inaad haddii Ilaahay kuuray, maadaama golihii wakiilada shacabka aad tihiin, inaad haddii Ilaahay kuuray naga gudbisaan oo aad naga geysaan, oo haddii Ilaahay kuuray yahay idinka u dhaartay. Xagga amniga waa nambar kow. Meeshaan waxaa ka jiray saldhig caalamiya ka jira, waa degmo weyn 39 tuulo hoos timaado, masana ma leh gaadiid iyo boolis ku filan. Degmooyinka hadda waxyaalo fara badan baa laga fuliyay dowladihii isxigay oo dhan, ceelbidyooyo ha ahaadeen, biyogelina ha ahaadeen, mashaariic fara badan jidadkaas ha ahaadeen, waxba kama hel. Ceelasheedu marka laga reebo ceeb shacabka isku tashigiisa ku qodmay oo magaalada lagu biyogeliyey, haddana aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta degmada Xarfo joogno. Waxaanan ujeedadeedu waxa weeye inaanu iswaraysanno haddii caqabado jiraan horumarka wax walba. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno annagu xildhibaano ahaan muddo sannada baan hadda xildhibaano ahay. Sannadkiina laba jeer caadi si caadi oo ofishala u nimid, waa hadda iyo markii aan madaxweynaha la soconay. Marba kala duwanna si gaar ah u nimid. Xogaha iyo baahiyaha dadka inaan inta la fariisanno ayaan weydiino wixii ayagu ay tabanayaan. Waxay ka mid tahay xilliga kasta oo baarlamaanku fasax uu ku jiro, xildhibaanadu deegaanada ay ka yimaadeen intay ku noqdaan inay dadka xog ka soo aruuriyaan. Xogtaa marka intay daawacaan ay hadhow xukuumaddii iyo baarlamaankii kula xisaabtamaan. Xogtii hore aan diyaarinay waxaan ku wareejinay hay-adda fulinta, waa xukuumadda. Warbixinada ay nasiiyaan oo ah in baahiyaha aan u gudbinna ay wax ka qabteen, baa waxaan dabagalaa wixii runka iyo wixii beenka ah, wixii qabsoomay iyo sida ay u qabsoomeen, wixii aan qabsoomin iyo sababta ay u qabsoomi waayeen. Muhiimadda dhabta intaas weeye, iyo shaqada ka dhaxaysa dadka deegaanka iyo maaragtay dowladda, muhiimaddu intaa weeye. Si hadhow dadku marka nalala xisaabtamayo ay u noqoto waddo dariiq furan oo aan ognahay waxa aanu ka hadalay, waxa aan gudbinay, si aan u shaqaynay iyo wixii dadaalkii iyo juhdigii aan bixinay. Idaacadda Daljir ka dhagayso warar dhaba iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyay caalamka. Thank you.
waxaan u mahadcelinayaa gudoomiyaha iyo bulshadiisa reer Bursaalax sida wanaagsan ee ay noo soo dhaweeyeen. Safarkanaga ujeedadiisu waxay ahayd u kuurgelid dhammaan laga soo bilaabo deegaanka Jalam ilaa dhammaan gobolka Mudug degmooyinkiisa, in mudanayaasha laga soo doorto oo golaha wakiilada u matalaa ay dib ugu noqdaan deegaanadii laga soo doortay iyo dadkii ay matalayeen si ay uga warbixiyaan xaaladda guud ee dalka iyo wixii loo wakiishay halka ay marayaan, iyo in ay u kuurgalaan xaaladda dalka iyo dadka si ay u ogaadaan baahiyahooda, si ay u ogaadaan xaaladooda dhabta, si ay u ogaadaan dhibaatooyinka jira, iyo si ay u ogaadaan horumarka socda. Taasoo natiijada ka dhalata ay noqon doonto wixii inoo soo baxay inaanu dib ugu celinno dowladda dhexe oo aanu idin matalayno, aanu warbixinta geyno golaha wakiilada, aanu ku dabagalno oo u gudbinno laamaha fulinta shaqooyinkii la rabay bulshada inay u qabtaan, iyo sidoo kale horumarka socda laftiisa sidii mudanayaasha golaha wakiiladu ay ugala qayb qaadan lahaayeen bulshadooda. Ujeedada safarkanagu intaasuu ahaa. Maanta Ilaahay mahadiis halkan baa Ilaahay isugu keenkeenay. Waxaan rabnaa inaynu iswareysanno xaaladda dhabta ee deegaanka ka jirta, degmada ka jirtana aynu iska wareysanno wixii baahiyaha iyo xaaladdu sida ay tahayna insha Allahu tacaala. Wax alla wixii annaga awoodanada iyo doorkanagu intuu yahay, waxaan diyaar u nahay inaan idinkala qayb qaadano. Magaalatan horta horumar baa ka shaqeyseen, laami baa ka muuqda, waxbarashaa ka muuqata, masjidda ka muuqda. Intaas waxa weeye bulshadaa dhisatay oo hadda wax ay ku qurux badan tahay waa bulshada degan. Maalgashigoodii weeye aad baa ugu mahadsantii. Haddii horumar la rabo, haddii la rabo maaragtay amni in laga shaqeeyo, arrimo bulsho in laga shaqeeyo, caafimaadkii laga shaqeeyo, dhismihii laga shaqeeyo, qofka inaad qabiilkiisa ha fiirinina maskaxdiisa fiirsha. War maxaa ku jira qofka kan? Maxaa ka soo maadaama aanan u haynin meeshii maaragtay ay shirka uga qayb gali lahaayeen. Arrintan wasiirkuna waa arkay, idinkuna inaad warbixintiina ku darsataan baan jecelnahay haddii la haadiyo. Waxaa hadda magaalada ka dhiman oo waxa way ugu horreyn dowladda hoose meel fiican in loo helo. Waxa kale oo asna noo baraaraysan oo noo waxaysan suuq weyn oo xoolaha oo siilad ah. Waxaanu nahay meesha ugu hodansan xagga siiladda. Waxaan ku naalnaa ciid cirifkeeda. Aad rabtaan degmooyinkiina iyo dalkiina inaad wax u qabataan, waan ku soo dhaweynayna. Waxaanu idinka codsanaynaa kow, gabdhaha xildhibaanada toos inaad horta u tixgelisaan, si gaar u tixgelisaa. Waxaan kaloo idinka codsanaynaa xafiisyo aanu ku shirro oo aanu isku aragno oon dantayada ku qabsanno in bidlaa noo sameeyo. Annaga 10 gabdhood baa noo sharaxan, 10-kaasba inay helaan baan rabnaa. 12 weeye 12-ka qaybsade, laakiin 10-ka waa inaan helnaa. Baan doonaynaa dowladda ka codsanayna, madaxweynaha ka codsanayna, wasiirada ka codsanayna, xildhibaanada ka codsanayna inaan helo.